waa iska dacaayadii ay golayaasha maartay dadka facebookerka ee meelaha ku ganacsadaa ay iska soo qorqorayaan ee hase yeeshee anigu saaka ee cidna nambar kuma dhufan anna nambar laguma dhufan waa hagaag daawadayaal fadhigii saaka ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa la horkeenay gudida diwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Soomaaliland haddaba markii xilibanadu ay gudageleen hawsha ansixinta xilibanadaasi ka dhashay buuq iyo sawaxan xilibanada dhexmaray taas oo isku beddeshay markii dambe in xilibanada qaarkood iska caan qaadaan haddaba xiliban xasan ugaal oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa baraha bulshada lagu faafiyay in gacan ka hadalkaasi xilibanada dhexmaray uu dhaawac kasoo gaadhay xiliban soo dhawow in dhaawacaas la sheegay baraha bulshada lagaga faafiyay la sheegay inuu kasoo gaadhay maxaa ka jira runti aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad sheegtayba saaka golaha waxaa ka dhacay maaragtay gacanka hadal had iyo jeerana waa iska sunne in golayaasha ay buuq iyo sawaxan iyo iscaanqaad ka dhexdhaco waxaad arkaysaa golayaasha qaar laysla dhacaayo kuraasta maalinta ku xigana ay xildhibaanadii wada fadhiyaan hawsha qarankii loo doortayna maaragtay ay wada fulinayaan aroorta ka maalna way iman doontaa haddaba su-aasha aad weydiisay ee odhanaya dhaawac miyuu kusoo gaadhay aniga waxa laala wax isoo gaadhay oo dhaawaca oo maaragtay aan qabaa ma jiro dhaawac baad sheegaysay xataa xagtin baan soo gaarin dee weriyo waa adiga ay arkaaye ay hortaagane miyaad aragtaa xataa inay dee ay xagtini dee igu taallo waan arkaayey adiguna saad sheegtay iyo aniguna dee waan arkaayey facebooka sawir aan fadhiyey golaha oo madaxa maaragtay wax cad oo dhiig le laygaga duubay waa iska dacaayadii ay golayaasha maaragtay dadka facebookerka ee meelaha ku ganacsadaa ay iska soo qorqorayaan hase yeeshee anigu saaka cidna nambar kumaan dhufan anna nambar laguma dhufan buuqa meesha ka dhex jirin baan ka mid ahaa waa laga yaabaa inaanu dee xildhibaano ka mid a ay maaragtay aanu isqabqabannay laakiin xagtinna iguma dhicin wax allaale waxay soo gaadheen ma jira bulshada reer Soomaalilandna waxaan u sheegayaa dee warkoodu waa daahir yaa shamis yuun baan iska odhan karaa wax ka jiraana ma jiraan